maqsuudku fadhiyadii 12-ka ahaa ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in mas'alada al-asmaa wal-ahkaam ay caddaato sida ciwaankeedaba ka muuqda تحذير الفقهاء من تفريط السفهاء في بيان في مسائل الأسماء والأحكام. كلمة وحكة كوبنا لبا لبا فصل أما لبا بابا إنه كدقني فصل كوبات وحكو صاب سنة قفكم حو مسلم كن نقضاء يا أدلة الله وحكم يا قفك إسلام نمضى يا وحى الله عسكان يو فصل كلبات وحكو صاب سنة طريقة التكفير الشرعية روح مركو قال لما كدعو waxa gaalnimada loo cuskanayo iyo gaalnimada waxa noqda iyo jidka loo marayo ruuxa diinka islaamka ka baxay gaalaysiintiisa ee sharciga qawaaciidiisa waafaqsan iyo dawaabidiisa kitaabka quraanka waqti badan ku bixiya faahfaahintiisa akhriintiisa kutubkiisa tadabburkiisa waad maadsantihiin wixii khayran sheegalahayd in ku anfaco wixii gaf ah ama surmaseegtana u qatna allah idhaafo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh